وأني ما كان حرمك حرم لو كي سن لوجدو أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هذا دي أشواب تهات وحلقوها يا علماء كسر عن مجال هذا برا مكان مكرمة ووجد يا عم رضا والد أنت اللي وجد شو جد شذا أعماش عم رضا يا مقال صافسن قابكي قابك أيود عضي عم رضا هذا بك فائدة يسفر صدا مهم تلفونك شش صدا كا aan ku bilaabo skan ugu horeysiiya wararka dhinaca dulaansiyada waaweyn ee dunida iyo warbixinaha kala duwan ee ka imaanaya iyada oo weli ay sii socoto madaxweynaha hore ee dalka mareykanka cadaadiska lagu hayo ayaa baaraha gaarka a ahd loogu yeeday thespecial council jack smith waxau sheegay in maxkamada sprin cortk ee dalka mareykanka uu weydisanayo bal in madaxweynihii hore ee dalka mareykanka laga badbaanin karo waa donald trumm ayaa layihi in maxkamada lasoo saaro oo uu maxkamad muda karo iyo in uu xasaanad leeya smith ayaa sheegay in gebi ahaanba arimahaasi uu faraha uga qaadayo maxkamada sare kadib markii dastuurka dalka mareykanka laysku qabqabsaday inkasta oo qodobka ku qoran ee ah markaas inaan qofna sharciga kasarenin uu muran aada u weyn uu dhaliyay oo ku aadan wa ayo qofka laga hadlaya ma qof markaas dembiga lagu qabtayba ma mid madaxweyne sooaha jiraba ma mid kal waxaana la sheegay in arintaas maxkamada sare go-aana gaaorajo aad u yar ayaa laga qabaa ina maxkamada sare markaas go-aankeedu u bato dhinac ay doonayan dimuqraadiyiint ah in ninkaas laga reeba doorashada maadaama ay xubnaha شن وجيران إليه يكو مركزي أما لح كم كل وقت إليه مركزي حس بيجا جمهوري يا أما ضد كمدينة عن تفك وشن شريه تن يا تطبضي وحال الشقة بشي أكتوبر وحال عني عاد آد حوجن وضل كير عطرة ضل هامك لقى حلي يا كيز مثال هن مثال أي سريان وضد مظهر الكلبات كو أي كو عددنيا إني شو شيء عن العجيه قرشات أدري إيه يقسى تصو أي هيد دولة داسي قدر kuwa iyagu bilka asiya.

ajiib arrintan ayaa ah mid mucjiso ah oo in wasiir carbeed maanta sida t v c anana u sheego ee la yaabtahayo isla markaana wuxuu sheegay in dhaqaalaha marka firi arrintan waa arrin diina moogta qodobkaas waa inaad aada iy aad u fahamtaan waayo waa waajib dadka masaakiinta ah ee walaalahaah aayaddii caankeedood garanaysaan تل قربا ولي والمساكين ويكون مرك مساكين, مساكين بيسوقليان تذكى مساكين تاع وسدد عطب سدد الضط إيوه حلو جوب عكرة كمدي تاسو ما حسوس تي مرك أنا أركي إنك هذا كيس خمدي قلب جانا إيه حنوري آدي, آدي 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 معناها قلب جان كتر هاي لأن وأرين آدي آد أوين إنه قف ما أنت عربي مسلم أنت كل شيء كره تي في جسيا أنا أيو كشة جي وسير الدولة وسارد على ما تبي تدل كاس قدر محمد بن عبد العزيز alkhulaiv baa laada waxaana wareysanayayakrsowaxa yii gebi ahamtani wawe ayuui arin waajib oo wjinagu leeyiiin b walaalaha gabdhaha iyo wilashaba ayui mt reeraltn wu ma joojin arintaas mar la weydiiyey in wadamada isral iyo maraykanku a cadaadis ku hayaan ayuu ara lakins w wayaa qaarkood waxaa jira aadn cadaadis oga tegi karaynin waana sii bixi doon ay arashaadka aanu siino hadaba lacgta agaadwwydiinda إن العقد نقول العقد تاني دولة بكتير تقصى وحليه وسارة ذو أريمو كذو إلى وامل كلا أمريكا إلى لما يشيل من مليون بقول أو كن على كل قناة وسارة عفمات بليه وحليه شق على كرنت بليه بيل البليه لا كلا بحياة كتير تقول الوعاء ويدت قصص قدر بعمر كان عقد بحس سيدا دراتي حليه قفك تذكر قف

أروا قدر يا إيه إمارات يكون سو كي مد بقى حالها هاي يعني صوما من جم يلا ما ضلوا عربات منا ضميرها لكن سو أن حال جرب هاي حق إن أتكحلش هدي أي كل حق إن أتكحلش ولو كان مرة مكت مكت هاي يعني هديك لو واحد نقصها قف كده كوا قل لي تد نقصها راد ساسي كوك إن السيا أنا كأنتي سو دولي وسير دولة ويرى هدو عربات وضل أنتوا قدر وضرتين لبسا قدر

kooxda taaliban la wareege xukunka dalka afanitan waxaana bakitan a hadda sheegtay inay dalkeeda ka saari doonto qoxuntiga afanitnoo askartaqeybkaindoaagrsk waxay hore usheegtay in kumanaan afghanistan ah ooay badbaadiyeen ooay geeyeen meel nabad ah genrl richard arron oo labytoan sano kasoo shaqeeyey ciidamada ingiriiska afhanistan ayaa b b c usheegay in kuguuldareysiga ingiriiska a in askartan lasoo raro waa ceeb sababto a waxay ka tirjumaysa tan in aan nahnay dad iyo dal aan saaiibgli waxay ka soo dhaqaaqeen dadkan kadib markii ciidamada dalalka reer galbeedku ay ku shaqeysteen isla markaana ay ka berber dagaalamayihiin dadkoodana ay dagaal kula jireen sida muuqatay waa khiyaano sababi doonta in dadka nala soo shaqeeya ay dhintaan ama noloshoodu dhamxabsayydilaakiinse afanistan aya kooxda taliban wa eet inaan ciidamada xii doonin ee ay u adeegan dooninktwarahree gaeeain markacdlliilia kborjonsonwbaarmadausheegay in adeega ciidamada gaarka aanitan u ahaa mid aada muhiim u a isagoo ku daray iningrisksamynonwax ku awoodo si ciidamdasau helaan meelnamada

إنتي قدح عيسى لابد يكوني لحدي ألا لابد يكوني أفريقيا تونكي inkabadan laba boqol oo askari iyo sodoniyo laban kale ee saraakiishaa ayaa codsday in yimaad boqorta u k iyao loosii marayo banaamijka dibudejinta ee kaalmada afanistane loo yaqaano wa oo loogu talagalay dadka usoo shaqeeyay dowlada ingiriis qaar kamid hadaba saraakiisha iyo ciidamada ayaa laiidy halka qaar kalena weli ay sugayaan go-aan muddo kabadan sanad gudoomiyihii hore ee degma katirsan aanistan yb bcsheegay la in codsigii ahaa dibudejin uu ka helo ingiriiska la diiday laba todobaad kahor inkabadan bbilood suga はたば cali oo kamid aha askarta gaarka ee aanistan ayaa hadda wajahaiyo cabsi a in bakistan laga masaafuriy islamarkaan b b c ayuuusheegay inuu dareemay in u k dayaacday okiyaamaib mraa isagoo kusugan qol yar oo ammaan aku yaala bakistan ayuusharaxay shaqadii ay lasoo qabteen ciidana ingriiska waxaan wada joognay habeenyo maalin intii aantababara ku jiray waaan seexanay hal tendho hoostood anagoo waxku wada cunna halsaanayyi intii lagu gudajiray howlgalada waxa ka garab dagaalamayy ingiriiska anago hal qoys katirsanayi weliba gaacali wuxu xubin ka ahaa unug caana oo loo yaqaany ciidanka commando o u k ay asaastay sanaksi a uga hortagaan dhibaatooyiki sii kordheey afanitan bih agostmarkii dowladii afanistan buburtay cutub cid cali kami ah ayaa aaday hotelka paron oo ku yaala caasimada abul si ay u ilaaliyan dadka haystay basabuaar sido kale maamed fahim wuxuu ahaa mid kami wejiyada siyaasadeed ee dagaalka safka hore ee lagula jiray taaliban isagoo ahaa gudoomiyaha degmada helman oo ahayd dhul muhiim u ahaa taaliban ka hor labadi kun yo kodi waa halkii uu kasoo shaqeeyey amiir harri intii uu ku sugnaa afghanistan markii u askadhig ahaa h amir dalka britanboqortoyas waxaan xibnay ayuu i dhowr hogaamiyey oo taaliban ah markii aan gudoomiyaha ahaa isagoo hadlaya meel qarsoodi ah ayuu intaas sheegay

عمران خان هاتين تريها أود بدن عيدا كل أمسية هنا قيستا دولة دلك هسي مريكن كا عيا شو وحالكي مريكن وحال مركي يسقى صوب بحيس لمرك كده مريكن كتصو ضد أو أركان يلي إما شيء هسه إن أي منير إن أو مرك كحريق يسق <applause> أي <applause> لبض الدل وباكستان يودك كل هذا مريكن أي سو جدابيه دولة دلك باكستان أيا دل عين أدحو جمبري وجدمي كده مركي جورسيو ريسي وشاعي وسير xilka ka tuureen ee awooda badnaa cimran khan oo shacabkuna aada u jeclaayeen in bishii abriil ee sanadkii hore talada looga tuuray kolkii uu diiday awaamiirtii istaba joogahay ee ka imaanaysay washington taasoo ku saabsaneyd in uu gebi ahaanba isku dhiibo mowqafka dalka maraykanku ay ka lahaayeen dagaalkii la yaabka lahaa ee lagu qaaday wadanka lida ukren haatan ternan muner ayaa waxa uu sheegay sida muuqatayai